asalaamu caleykum waraxmatulaahi wabarakaatu halkani waa rabsnusdaawee ku soo dhowaada wararkii xilligan arabsineus qodobadaaanu kusoo qaan doonno waxaa ka mid a dadaalada aqoonsiraayinta somalilan oo u gudbay aqalka sare e baarlamaanka dalka u k uadan maraykankuna waxay qaraar ku saabsan xabajoojin la doonayo in laga sameeyo marinka kaso u gudbisay golaha ammaanka ee qaramada midoobey daawel quubas waxay kamid ihin wararkayga xilligan kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faafacsan waa nid biyaad ka warurtaa muuqaalada ubadkaagu ka daawadaan mobilkaagi ma rabtaa in ubadkaagu daawado barnaamijyo anshaxayaaqoonbale u soo dejii abka barbaar tiv oo ay ku jiraan barnaamijyo tayadooda la hubiyey oo carruurta soomaalida loogu tala galay barbaar tiv waa farxadda carruurta xildhibaanada aqalka odayaasha ee baarlamaanka dalka ingiriiska ee loo yaqaano house of lordis ayaa su-aalay weydiiyey ergeyga gaarka ah ee ra-iisul wasaaraha dalka ingiriiska u qaabilsan qaramada midoobey waqooyiga afrika iyo qaaradda esiya lord tarikh axmed in dowladda ingiriisku ay hormood ka noqon karto aqoonsi ay jamhuuriyadda somalilan ka hesho beesha caalamka xildhibaanada aqalka odayaasha ee baarlamaanka u k ayaa ergeyga ra-isal wasaaraha dalkaasi hordhigay in yu k ay ka shaqayso sidii somaliland aqoonsi u heli lahayd maadaama oo ay tahay dowlad weyn oo awoodu leh inay arrintaasi hormood ka noqoto xildhibaan ka mid ah mudanayaasha aqalka odayaasha oo argeyga toos su-aalu weydiiyey ayaa yidhi sax ma kula tahay in dowladda u k hogaamiso sidii somaliyan u heli lahayd aqoonsigeeda maadaama oo somalilan iyo soomaaliya ay wadaagaan magaca soomaaliya oo kenya balse ay kala duwan yihiin dhul ahaan iyo dad ahaanba intii ay socdeen doodaha ku saabsan aqoonsiga somalilan waxay xildhibaanadu weydiiyeen ergeyga inay wanaagsan tahay in u k ay ballaadhiso galaangalkeeda geeska afrika gaar ahaan dekedda berbere ee somalilan maadaama quwadaha ay ka mid yihiin shiinaha maraykanka iyo faransiisku iyo kuwo kale ay saldhigi ku leeyihiin dalka somalilan jaarka la ah ee jabuuti ergeyga ra-iisal wasaaraha u k oo ka jawaabayey ayaa sheegay inay u bannaan tahay u k meelo badan oo ay somalilan ka taageeri karto oo ay wax kala qaban karto aqalka baarlamaanka u k oo loo yaqaano house of commonis ayaa waxaa hor yaalla mooshin ku saabsan aqoonsiga somaliland kaasi oo kasoo gudbay akhrintii koowaad waxaana la sugayaa akhrinta labaad oo uu aqalkaasi go'aan kaga gaadhayo aqoonsiga somalilan sidoo kale waxaa la filayaa in toddobaadkan wasiirka arrimaha dibadda u k david cameron uraisul wasaaraha dalkaasi ruushasanaag la yeesho kulan gaar ah si u ugu sharaxo ahamiyadda aqoonsi lasiyo uu leeyahay amniga badda cas oo xilligan howlgallo ay ka wadaan ciidamada badda ingiriiska iyo kuwa maraykanku si ay uga hortagaan weerarada kooxda xuutiyiinta iyeman ay ku hayaan maraakiibta ganacsi ee halkaasi ka gudbaa xaaji muuse dahable oo aabbaha dhalay allaha u naxariistay cabdinaasir muuse dahable oo lagu dilay magaalada muqdisho iyo qaar ka mid a madaxdhaqabeedka dalka ayaa dowladda soomaaliya ka dalbaday in meydka marxuumka loo soo diro dhinaca somalilan si loo aaso marxuumka xaaji muuse dahable ayaa sheegay inaanu qorshaynayn inuu tago magaalada muqdisho balse uu sugayo in meydka wiilkiisa la keeno somalilan su u aasto uguna samrodyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaya waxaan xaq u leehay In inayna xukuumadu iga aasin muqdisho ka jirtaa ma dhexdhigayo anu ummadda kale cidda haysataa waa dowlada soomaaliya waxaan xaq ugu leay baan ka doonayaa wadare a kagama doonayo arci baau lea haddii aan idhaadomaanta halkaasaanuku aasanaa laguma tukankaro haddii aanidhaado a baau leaecadda isiinasa anigoon walaayadiisa bxinin in lagu tukado waxaa kaloon ku celinaya oon mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinaya inay maamulka muqdisho ee dowladda soomaaliya anu maanta waxaan ka hadlayaa waa meydkeyinan ka yigi haddii muqdisho lagu aasay soomaaliya iskugu timaado ababaal yaruun baa la dhigayoo ka u jecel w odhan halkaasaa dalooshe eh ciidduyana ku dhacine dhoobadaa ku jid haddii gebiilay lagu aaso oo la keenana awjael wuxuu odhanayaa halkaasaa dalooshe eh dhob ciiddaas yayna gelin dhobada saar waa meyd halkaasuu milgihiis ku dambeeya haddaba cidda maanta meydka waxaan ka codsanayaa madaxda soomaaliya iyo dhaqanka soomaaliya iyo culimmada soomaaliyeed ee joogta dhammaantood iyo ciddii kale ee islaamiiba inay meydk sida ugu dhaqsa badan ay igu keenaan sidoo kale madaxdhaqameedka halkaasi ka hadlay ayaa farriintaasi lamida u diray dawladda soomaaliya si sharaf iyo karaame leh waxaan marlabaad iyo marsedexaad idinka codsanaynaa inaad maydkaa madaxdhaqameedkiinnu noo soo gudbisaan oo meydkaa ad noo soo gaadhsiisaan idinkaa maamulladiinna afyaqaana annagu maamul la hadli mayno waxaanu la hadlaynaa madax dhaqameed meydka halkaa yaalla ee la dilay waalidkii iyo ehelkiisii baa u baahan inay aastaanoo ku samraan soo gudbiya oo noo soo dira ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu uga baryanaa marxuunka ah gacanta ka gardar en ay dishay inuu naxariistii janno siiyo ehelkiisa uu ugu horreeya aabbihii iyo adeeradii iyo awlaaddii uu la dhashay iyo dhammaan qaranka somalilanna ilaahay halkiisii bddl khayr abo uusoo dhigo amirymno u ka siiyo waxaynu halkan ka codsanaynaa annagoo bahdii dhaqanka somalilana in dhiggayaga dhaqanka ee reer muqdisho inay meydkaa aan la siyaasadayn ay ka howlgalaan si ay ugu samraan ehelkiisii horena miidiaha wagoo hadleen waaqoodii widi soo gaadhi waxaanu culaysinaynaa inaanu saaka halka aan iskugu nimid in maydkaasi aan la siyaasadayn ee eh, aannu ku samirno uu ehelkii ku samro oo si dhaqhsaalla noogu soo qaadaanuha haddee beedankeeda leeyah loo dilay ma melihiin maanta waxaanu leynahay meydkiisii hilbihiisii ha naloo keeno gurigiisii ha la keeno eheladiisii ha ku samreen maanta isaga waxa u ah waxweyn noo ah inaanu ku samirno oo gurigiisii la keeno lagu aaso oo eheladiisii iyo walaalladii ehelkiisii ay arkaan ayaa annaga maanta waxweyn noo ah waxaanu leenahay dowladda xamar madaxweyne xasan sheekh maxamuud ra'iisal wasaaraha ciddi kastee ay kusayso ninkaa waa in gurigiisi la keenaa oo lagu aasaa oo diyaaradda la soo saaray aroorta insha allahu tacaala oo halkan dadkii ehelkiisa ha ku samraan oo loo keenaa o ay arkeen meydkiisa taasaa annaga maanta wax weyn noo ah odayash hor intay ka hadleen uban kidaynaa waxaan leenahay dowladda muqdisho ka dhisan wa kastooa wax kastaba u dhacaa anagu maanta ka hadli mayno yaad dilay iyo siduu u dhintay waxaa keliya on codsanaynaa dhaqanka reer shaqsaaqa halkaa jooga iyo cidda kale siyaasadda magaca maqaar saarkaa nagu matashay halkaa joogta waxaan leehay maydka diyaaraddaha la soo saaro si ay ugu samraan reerkii oo dhami halkan ay joogaan allahu naxariistay cabdinaasir xaaji muuse dahable oo ka mid ahaa khubrada maamulka hawada ayaa ka shaqaynayey garoonka diyaaradaha ee aadan cadde ee magaalada muqdisho maraykanka ayaa golaha ammaanka ee qaramada midoobey u soo jeediyey qaraar qabya ah oo ku baaqaya xabajoojinku meelgaada oo laga sameeyo marinka gaza qaraarka ayaa sidoo kale ka digey in israa'iil ay duulaan ku qaado magaalada rafax oo boqolaal reer falastiin ah gabaadua maraykanka ayaa hore ugu fogaaday ereyga xabajoojin intii lagu jiray codbixintii qaramada midoobey ee dagaalka laakiin madaxweyne jo baidan ayaa isna faalo lamid ah jeediyey sikastaba ahaatee maraykanka ayaa qorshaynaya inuu diido qaraar kale oo qabya ka oo ka yimid algeriya kaasi oo ku baaqaya xabajoojin bina'aatinimo oo deg dega inka badan hal milyan oo falastiniyenaa oo barakacay ayaaay xilligan rafax u tahay meel ay gabaad ka dhigtaan adaaweel qodobkaasi ayaa ugu dembeeyey wararkii xilligan arabsii niyus intainu wararka warlamid kulmi doono nabadgelyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu xaruntadaaweynta aiyilkahe smart tal clinic waxaay kuu samaysay qiima dhimistii abidi ugu ballaanayd ee xidhista biraha ilkaha waxaanay xaruntani kaaga dhigtay xidhashada biraha ilkaha in qofku markuu xidhanayo uu bixiyo soddon doollar oo keliya inta kalena uu ku bixiyo hab haftaa bil walba hadaba ka faa-ideyso qiima dhimistaasi ballaadhan ee sanadkani ay kuu samaysay xarunta daaweynta afkiya ilkahe smart dental clinic